bulshadu ku jiraan dad aad iyo aad u dhib badan, inay muslimiintu ku dhex jiraan dad aad iyo aad u dulli ah oo qiime iyo wanaag aan lahayn. sidaa darteed ayaa qoladaa ilaahay uu ku magacaabay munaafiqiinta. waxaan rabnaa in wax yar oo tilmaamahooda ka mid ah iyo sida la rabo in looga fogaado inaan wax ka tilmaano. duulaanadii nebiga uu qaaday ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa baxay oo aaday dhowr muslimiinta ka mid ah, munaafiqiintuna way ku dhex jiraan. idan munaafiq waa qof afka iimaanka sheegtay, waa qof yidhi ilaahayaan rumayn oon aamina oo amarkiisa aan fulina, haddana caloosha ka gaal ah. ninka noocaasa ayaa munaafiq loola yaqaanaa. muslimiintuu ku dhex jira, salaaduu la soo xaadiraa, soonka ayuu la soomaa, jihaadka ayuu la aadaa. maca daalika kooxdan jihaadka ayay nebiga u raaceen. mar allaala markii ay nebiga jihaadka u raaceen oo ay cabbaar sii socdeen ayaa waxaa dhacday laba wiil oo ninna ansaara ninna uu yahay muhaajir ayaa wax yar oo dooda dhex maray. ninkii reer ansaara ee reer madiine ayaa yidhi, yaa reer ansaar ahoy, nimankii muhaajiriintaa ninkoodii saasoo kale muhaajiriintii ayuu u wacday ayadoo xaaladoodu ay sidaa marayso. waa wax yar oo khilaaf ahoo yare, waxaa la rabay in si wanaag ah oo nadiifa loo xaliyo. waxaa dhacday in ninkii ra'sul munaafiqiin ahaa ee madaxooda ahaa munaafiqiinta uu yidhi, waxyaabaha aan samaynay iyo waxa ay dadkaan nagu sameeyeen waa waxaan isku dhowayn. war dadkaan anagaa soo dhowaynay, maka ka yimid, xoolaheenna ayaan siinay, waan taageernay, ayagoon waxaysan oo beledkoodii laga soo raacdeeyey ayaan isu keennay. maanta waxay kameeyeen ama ay keeneen inay noo habar wacdaan. waxay sameeyeen maanta inay qabiilkooda noogu wacdaan. maca daalika ayuu yidhi, war dadkaan agtiina jooga iyo dadkaan anta aad wax siiseen, haddii magaalada lagu noqdo iska kala raacdeeya, waxna ha siinina, si ay u kala tagaan oo ay meesha noogu faaruqiyaan. waxay dhaheen ama uu yidhi, maalinta aan madiina ku noqono, ninka casiiska ah ee sharafta leh ayaa magaalada madiina ka bixin doona midka dulliga ah. dulliga rasuulku ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. ninka casiiska asaa iskula jeeda. mar allaala markii rasuulka loo yimid oo arrintii loo sheegay ayuu dhaar maray uu yidhi, maba samayninba aniga arrintaa, wax aan ku lug lahaa ma aha. ma dhihin ninkan waa iga been sheegayaa. ilaahay ayaa ku soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquun, rasuulka allow hadday munaafiqiintu ku yimaadaan, kuwa uurka ka buka oo caloosha ka gaalaha ah, kuwa afka iimaanka ka sheegta, kuwa muslimiinta marka dhib ku dhaca ku farxa, marka jab ku dhaca ku farxa, nasri markay helaanna ka murgooda hadday ku yimaadaan. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. waxay dhahayaan waxaan qiraynaa oo aan markhaati ka nahay oo aan marag ka furayna rasuulkii ilaahay inaad tahay. wallahu yaclamu inaka larasuuluh. ilaahay waa ku cilmi badan yahay oo waa og yahay. inay qiraan looma baahna, wax ayaga markhaati kacooda looga baahan yahay ma jiro. asagaa og inaad rasuulkiisa tahay. wallahu yaclamu ina almunaafiqiina lakaadibuun. ilaahay waa og yahay munaafiqiintu inay kaadibin yihiin, inay beenaalayaal yihiin. tii ayuu ilaahay markhaati ka noqonaya subxaana wa tacaala. iimaanka ay sheegeen ayay ku been sheegeen. hadallada ay tilmaamayaan inay rabbi aaminsan yihiin ayay beentood tahay. maca dalika wallahu yaclamu ina almunaafiqiina lakaadibuun. ilaahay wuxuu og yahay ama uu markhaati ka yahay ama uu qirayaa munaafiqiintu inay kaadibin yihiin. waxa ay sheegayaan oo dhan kidbi iyo been inuu markaa yahay. waayo ayagu waxay dhaheen sida ilaahay uu u markhaati kacay, hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah. waa qoladii tiri ha nafaqaynina waxa rasuulka ilaahay agtiisa jooga.
war mu'miniinta anagaa isku soo dhowaynay, war matelkeenna iyo matelkoodu ma aha ilaa carabta waxay ku mahmaahi jirtay oo kale maahane, kaasoo ah eygaaga cayili gadaalna ha kaa cune. anagaa soo dhowaysanoo cayilinay, anagaa waxay u baahnaayeen siinay, maanta waxay keeneen inay noo habarwacdaan. maca daalika ayay yidhaahdeen laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillah xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala ordayaan. ilaah muxuu yidhi walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. khazaa'inada kaydadka ilaah oo dhan ilaahay ayuu u sugnaaday subxaana wa tacaala, laakiin munaafiqiintu ma fahmayaan, munaafiqiintu ma oga, munaafiqiintu sidaa ma u kasayaan. waxay yidhaahdeen asagoo rabbi tilmaamaayo yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. haddii aan magaalada madiina u noqono, ninka casiiska ah ayaa ka bixin doona kan dulliga ah magaalada madiina. wuxuu ula jeedaa naftiisa casiiska, waa munaafiqiintii u madax ahaa. maca daalika dulligana rasuulka ayuu ula jeedaa. munaafiqiintu waa qolo dulli u arka islaamka, munaafiqiintu waa qolo dhibaato badan leh, munaafiqiintu waa dad iska ilaalintoodu ay adag tahay. war qof walbow iska ilaali sifaadku ay munaafiqiinta leeyihiin, hana ku sifoobin si ilaahay kuu badbaadiyo subxaana wa tacaala. ilaahay asagoo raggooda iyo dumarkooda ka hadlaya ayuu yidhi almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka ah ilaahay ayay rumeeyeen, waa afka, way gaaloobeen waa qalbiga, sida ilaah oo yidhi dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. waa qole ilaahay aamintay haddana kufrisay, waa qole iimaankooda aan ka run sheegin, waa qole iimaankoodu been uu noqday. aayad kale ayuu ku yidhi ilaahay ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa. way rumeeyeen way gaaloobeen, way rumeeyeen way gaaloobeen, haddana intaa ka gadaal ayay kufri iyo gaalnimo siyaadsadeen. ilaahay wanaag uu u qabanayaa ma jiro, ilaahay wax uu u samaynayaa ma jiro. dadka xaaladoodu ay sidaa tahay waa munaafiqiin. ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. ayagoo wada jira ayuuna ilaahay jahannama ku kulmina, jahannama ayaa lagu wada abaalmarinaa. meesha ayuu ilaah isugu keenaa subxaana wa tacaala. haddaba munaafiqiinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah waxba isma dhaamaan, bacduhum min bacd. gobolkood ayuu gobolka kale ka ahaaday. maxay sameeyaan? ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. munkarka ayay is-araan, munkarka ayay isu dardaarmaan, munkarka ayay isu saacidaan oo ay isugu kaalmeeyaan, macruufkana way iska reebaan buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. maqli maysid ayagoo khayr iyo wanaag isugu waca, maqli maysid ayagoo isugu kaalmaynaaya, laakiin way dhici kartaa inay munkarka isugu kaalmeeyaan. ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. macruufkana way reebaayaan, macruufku way inkirayaan, macruufku way diidayaan, macruufku aad iyo aad ayay uga xumaadaan. weligoodna islaaxa iyo wanaagga kuma socdaan, ilaa fasaad ay adduunku rabaan inay fasaadiyaan maahane. haddaba munaafiqnimada aad ha laysaga ilaaliyo. munkarka waa in layska reebaa sida mu'miniinta lagu yaqaano, macruufka waa in lays amraa sida mu'miniinta lagu yaqaano. almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd. gobolkood gobolka kale awliye ayuu u yahay, saaxiib ayay isu yihiin, way istaageeraan, way isxoojiyaan, way iskaalmeeyaan. maxaa lagu yaqaanaa? ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. idan munaafiqiintu waa cagsi, waa qole aan sidaa ahayn, waa qole aan wanaag lahayn, waa qole dulliyaal ah oo macruufkana iska reeba munkarkana is-amra ayuu ilaah yidhi subxaana wa tacaala. gacmahooda ayay laabaan sida ilaah tilmaamay, khayrka ayay ka gacan laabtaan, wixii wanaagsan ayay gacmahooda ka laabaan.
wixii fiican ayay gacmahooda ka celiyaan. waxaa kaloo lagu yaqaanaa ilaahay ayay iloobaan, asagana wuu iloobayaa subxaana wa tacaala. waa ka abaalmarin waxii ay sameeyeen oo dhibaato ah oo xumaan ah ayuu ilaahay ka jaasina. munaafiqiintu cadaab xanuun badan ayay leeyihiin buu dhahay ila subxaana wa tacaala. haddaba munaafiqu xaaladiisu waa siga. gaalku waa ka dhib badan yahay. wuxuu yahay qof islaamkii ku dhex jira, masaajidka markuu u soo socdo uu rabo inuu soo aado, dhagar ayuu islaamku ku maleegaa ama uu ku faraa. mar allaala markuu kasii baxayo waa la mid, marka jihaadka la aadayaa la mid ah. ilan maca daalika waa dad islaamka ku dhex jira sida aan tilmaannay. idan munaafiqiin yaan lagu sifoobin, dadka munaafiqiinta yaan lala saaxiibin. dadka munaafiqiinta ah calaamaadkooda ha layska ilaaliyo. rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, calaamaadka lagu yaqaano ee lagu aqoonsado qofka munaafiqa ah waa 3 ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. 3 waxyaabood qofkii ku sifooda, 3 waxyaabood qofkii laga helo, 3 waxyaabood axadkii tilmaan ahaan ugu sifooba waa munaafiq khaalis ah oo daracla. riwaayad kale 4 ayay ka dhigtay. 4 tilmaan ninkii laga helo waa munaafiq saafi ah, waa qof uurku gaala ah, waa qof aan iirada islaamka ku jirin, waa munaafiq barax aan lahayn oo khaalis ah. midda koobaad rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mar allaala marka uu hadlaayo, mar allaala marka uu dadka u sheekaynaayo, mar allaala marka uu rabo inuu dadka la hadlo wuu been sheegaa. waxa uu ku hadlaayo oo dhan waa been ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. aawa dadkii beenta shaqada ka dhigtay, war aawa dadkii inta kuraasta loo dhiga shaaha loo shubo afkooda la fiiriyey subaxdii ilaa iyo duhurkii qiila waqaala iyo waa la lahaa, waa la dhihi jiray aan waxba ka ogeyn iyo hadallada noocaasa ku hadli jiray. waa munaafiqa tilmaanta ugu horaysa uu yeeshay. markuu xadiisaynaayo ee uu hadlaayo waa been sheegaa ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. war dadka iimaanka lahow rabbigiin ka cabsada oo dadka saadiqiintaa ka mid noqda, dadka runsheegayaalkaa ka mid noqda ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. rasuulku wuxuu yidhi biriga iyo wanaagga waa dabeecadda wanaagsan, waa qofka oo wanaagga iyo khayrka ku dadaala. rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam biriga iyo wanaaggu qofku inuu ku sidqiga iyo runtu qofku inay ku hanuuninaysa biriga iyo taqwada iyo wanaagga. birigana qofku wuxuu ku hanuuninayaa wanaagga iyo jannada. axadku ka mas-uulo in allaala inta uu addoonku joogo inuu run sheego, uu u qasta runta ilaa ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq iyo nin runlow ah. beentu axadku waxay ku hanuuninaysaa faajirnimo, faajirnimadana qofku waxay ku hanuunisaa buu dhahay nebiga naarta. rajulka kama zuula inuu been sheego, uu u qasda inuu been sheegaayo ilaa ilaahay agtiisa looga qoro kadaab iyo nin beenlow ah. maca daalika qofku waa inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaala, waa inuu wanaagga iyo waxa alla u dira sameeya. calaamadii ugu horaysay ee munaafiqiintu ay yeesheen rasuulku wuxuu ku tilmaamay mar walbay hadlayaan, mar walbay rabaan inay afkooda wax ka soo bixiyaan, inay been sheegaan ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. habeen ayaan riyooday buu dhahay nebiga, waxaan ku riyooday 2 nin. ninna uu haysta kulub waa birkawaaneed, waa birka dadka hilibka gada ay hilibka surtaan ayuu gacanta ku haystaa. daanka ayuu ka jeexaa ilaa san dhinaca laga gaaro, wuxuu ka soo jeexayaa isha haddana ilaa qadaadka uu ka yimaado. xaaladiisa sidaa ah, dhinacan oo dhan waa baabaa, waa la jeexjeexay. dhibaato iyo dhiiggii rafaadkii markuu baaba'o ayuu ninku dhinaca kala aadaa. markuu dhinaca kala aado ayuu haddana sidii oo kale ku yeelaa, ma soo noqonayo ilaa dhinacii kale inuu taam noqday maahane. markuu dhinacii kale wanaagsanaaduu u soo noqonaa, sidaas ayuu yeelaa ilaa dhinaca kale laga fiicneeyo. rasuulku aad ayuu uga naxay, wuxuu yidhi subxaana allah, ilaahay ayaa ceebka hufan, ilaahay ayaa nusqaan lahayn, ilaahay ayaa nasahana maa haada. midkaan maxaa waaye xaaladiisa?
ninkaan muxuu sameeyey, ninkaan xaaladiisa iiga waran. qisadu aad bay u dheereed. waxaa rasuulka loo yiri ninkan waa kadaabkii iyo beenlowgii, sidaan ayaa la yeelaa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. maca daalika munaafiqa waa fahmaysa tilmaanta ugu horaysa cadaabaha inuu ku mutaystay oyna yahay inuu been sheego mar allaala markuu rabo inuu dadka u xadiiseeyo ama uu dadka la hadlaayo. carabka aad ha loo ilaaliyo, rabbi ha loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. ilaan wax qiyaamaha layska abaalmariya waa waxa ay dadka maanta carabkooda ku gurtaan, waa waxyaabaha maanta la sameeyo, waxyaabaha maanta lagu hadlo. rasuulku wuxuu yidhi maalin walba oo qoraxi soo baxdo xibnaha oo dhan carabka ayay hoos imaanayaan, waa u khuduucayaan, waa u khushuucayaan. waxay leeyihiin carabow ilaahay nooga cabso, annagu adigaan ku nahay oo adigaan kuu sugnaanay. haddaad toostana waa toosaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocnaanaynaa. idan carabka ayaa ubuc u noqday. idan qofku waa inuu aad u ilaaliyaa carabkiisa, waa inuu ka ilaaliyaa waxyaabaha ilaah diilay subxaanahu wa tacaala. calaamada kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ee lagu yaqaano qofka munaafiqa ah garashadiisa iyo in la ogaado. rasuulku wuxuu dhahay haddii la aamino oo ammaano loo dhiibtaa waa khiyaanaya, waa nin khaa'in ah oo aan qiimo iyo wanaag lahayn. qofka munaafiqa ah ammaanada ma wanaajiyo, ammaanada ma wanaajiyo, ammaanada ayuu dayacaa. waida tumina khaana, haddii la aaminaa wuu khiyaana, haddii la aamina ayuu khiyaanayaa ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. haddaba dadku waa inay noqdaan dad ka fogaada sifaadka munaafiqiinta oo ah ammaanada oo la dayaco. maalin maalmaha ka mida nebiga oo ummadda dhex fadhiya, saxaabada u xadiidaynaya, xadiid u akrinaaya ayuu yidhi ayaa nin istaagay oo yidhi rasuulki ilaahayow mata saaca, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamaha? qiyaamuhu waa goormee ayuu yidhi ninkii. rasuulku uma jawaabin ee xadiidkiisa ayuu iska watay. nebigu uma jawaabin ee xadiidkiisa ayuu isaga sii socday. saxaabada gobol ayaa yidhi rasuulku wuu maqlay ninka su-aashiisa, laakiin wuu karaahsaday inuu ka jawaabo ayuu nacay nebiga. qole waxay dhaheen maya maba maqlinba, hadduu maqli lahaase waa u jawaabi lahaa sala allahu calayhi wasalam. saxaabadii ayaa muran yar oo noocaasa ka dhacay. qole waxay dhaheen ma suura gasheen inuu ka aamuso nebiga, su-aashaan la weydiiyey wuu jawaabi lahaa, balse ma maqlin, saasaan ictibaarinaynaa. qole waxay dhaheen wuu maqlay laakiin wuu karaahsaday. markuu xadiidkiisii dhammeeyey, wacdiga uu ummadda u haayay uu faaruqay, ayuu rasuulku yidhi ayna saa'il, aaway saa'ilkii? war aaway kii su-aasha i weydiinaayey? war aaway kii lahaa hadda mata saaca, goormay dhacaysaa saacadda? haa ana yaa rasuul allah buu yidhi, aniga waayo rasuulkii ilaahayow. nebigu wuxuu yidhi idaa dayacti alamaana, haddii ammaanada la dayaco, ammaanada lagu cayaaro, qof ammaano ilaaliya haddii la waayo fantadir isaaca, saacadda qiyaama sug buu dhahay nebiga. war wax dhiman ma jiro haddii ammaano la ilaalin waayo. salaadu ammaanay ahayd waa ilaalin weynay, dumarkii aan guursanay ammaanay ahaayeen waa ku cayaarnay, khayrkii iyo wanaagii alla noo diray ammaanay ahaayeen, kulli waa lagu cayaaray. rasuulku wuxuu dhahay haddii lagu dayaco oo lagu cayaaro ammaanada saacadda qiyaama sug. ninkii kama aamusin ee wuxuu yidhi see waayo ciyaaritaankeeda, see loogu ciyaarayaa ammaanada rasuulka ilaahayo? nebigu wuxuu yidhi haddii amarka loo dhiibo oo loo tiiriyo qofaan ehel u ahayn, saacadda qiyaama sug ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. maanta gacantaa lagu haaya, dadkii munaafiqnimo ayay u bateen ilaa in yar oo rabbigood u naxariistay maahane. walaalayaal, nifaaqa iyo munaafiqnimada qalbigiina ka nadiifiya. waa cudur aad iyo aad u xun oon daawo lahayn. dadku haydiska ayay la yaaban yihiin, aad iyo aad ayay uga qaylinayaan, laakiin
weeyaan waa shay basiid ah oo sahlan marka loo fiiriyo cudurka munaafiqnimada. daawaa loo raadinaa maanta aydiska, waxyaabo badan ayaa loo raadinaa munaafiqnimada qalbigeenna ka buuxsantay. maxaan daawo ugu raadi weynay? maxaa loo daaweyn waayey qalbigii halaabay? maxaa loo daaweyn waayey qalbigii wasaqoobay? maxaa loo daaweyn waayey qalbigii xumaaday? maxaa loo nadiifin waayey quluubtii? war cudurada kale waa laga raystaa ama waa laga dhintaa, balse munaafiqnimada alla hortiisaa lala tagaa, cadaab ayaa lagula mutaystaa. ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, darakooyinka ugu hooseeya ee naarta ayay leeyihiin ayuu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. war cudurkii noocaas ahaa aaway daawadiisa? shabaabku maxay u raadin waayeen wixii lagu daaweyn lahaa? dumarku maxay u raadin waayeen wixii lagu daaweyn lahaa? maxaa wax badan kelifay dadka waxyaaba aan daawada u baahnayn, oo xataa hadday dhacdo in lagu sabro ilaahay abaalkaa siinaayo inay dadku isuma shaqeeyaan. gabar suuxdin qabtaa rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam oo tiri yaa rasuul allah, anigu waa suuxa, cudurka suuxdintaan qabaa, ilaahay ii tuug, ilaahay inuu i caafiyo. teeda labaad maradaa iga faydanta ayay tiri, markastoon suuxo waa dhaca maradaydana way faydantaa rasuulkii allow, ilaahay ii tuug inaanan suuxin. rasuulku wuxuu yidhi haddaad doonta rabbi ayaan kuu tuugaa, ilaahayna waa ku caafinaa. haddaad doonta sida jiradaada iska qab oo isaga sabir, walakin jannaa kuu sugnaatee, jannaad leedahay ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. waxay tiri rasuulkii allow, haddiiba janno la sheegay wax kaloo jiraa male. saxaabadu markay janno maqlaan waxay haayaan waa tuuraan, markay janno maqlaan waa u degdegaan, markay janno maqlaan wax walba oo gaarsiinayay u dadaalaan. waxay tiri rasuulkii allah waan iska sabraa, jannadaa iiroon oo adduunka aan isaga qaba cudurka suuxdinta, laakiin hal ayaan kaa codsan lahaa, inaad ilaahay ii tuugta markaan suuxa inaynan marada iga dhicin. waa ayadoo jiran oo xataa haddii qalal ku qabto oo maradu ay ka dhacda aan dembi loo qorayn ayay ka cabsanaysaa in awraadkeedu faydmo. gabdhihii saaxiinta ahaa oo caafimaadka qabay ayagoo golon bannaan ayay bannaanka ku baxaayaan, ayagoo horaadkooda iyo dambaadkooda loo jeeday bannaanka u baxaan. saxaabiyadda qiimaha badan fiiriya, waxay tiri rasuulkii allah, xataa haddaan iska suuxo oon dhaha ilaahayow awradayda si aan loo arkin, rabbigaa ii tog. rasuulka ilaahay ayuu u baryey. gabadha waxay ahayd maalintaa ka gadaal haddii suuxdinta uu qabto xataa midaan jasadkeedu faydmin, xataa haddii la waayo qof marada ku celisa. heerkaa iyo wanaaggaa ayay ahaayeen. haddaba dadku waa inay dadaalaan, qalbiga la nadiifiyo, qalbiga la wanaajiyo, qalbiga laga dhiga qalbi qiime iyo wanaag leh. maca daalika ayaa khayr iyo wanaag xaaladaa lagu gaaraa. qofka muslimka ah ilaahay khayrkaa iyo wanaaggaa ayuu ugu talagalay. calaamada saddexaad ee rasuulku uu yiri qofku waa ku munaafiq haddii lala ballamo ayuu dhabir falaa, ama waa ku dhagar falaa, ama ballantii ayuu buriyaa. sidaa ayuu dhahay nebiga. xataa hadduu soomo, xataa hadduu dukado, xataa hadduu sheegta inuu muslim yahay, waa munaafiq baraxla buu dhahay nebiga, ilaa uu ka taga tilmaamooyinka lagu tilmaamay inay yihiin tilmaamooyin xunxun ah. saddex ayuu u qaybiyey ilaahay dadka. qolada koowaad waa qolada ilaahay uu yidhi alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. muttaqiintu yayihiin aladiina yu'minuuna bilgayb. waa qolada koowaad oo ilaahay bulshada uu u qaybiyey. waa qolo qayb rumaysan, ilaahay ayay maqleen, weligood ma arkin, way rumaysan yihiin, way ka cabsanayaan. jannada ayay maqleen, weligood ma arkin, waa qayb, rabbi ayaa u sheegay, way rumaysan yihiin oo waa u dadaalayaan. naarta ayay maqleen, weligood ma arkina, waa qayb, maca daalika waa ka cararayaan dhib kasta iyo xumaan kasta oo markaa gaarsiinaysa. aladiina yu'minuuna bilgayb. maxaa lagu yaqaanaa? wayuqiimuuna asalaa, salaada ayay hagaajiyaan ayuu yidhi ilaahay. wa mimaa razaqnaahum yunfiquun. wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna way baxsanayaan.
wixii aan ku arsuqnay qayb ka mida ayay la baxayaan. waxaa lagu yaqaanaa waxay rumaysan yihiin bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. aakhira way yaqiinsan yihiin, aakhira waa og yihiin, aakhira waa u dadaalayaan. ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. kuwa hanuun korkiisa ayay yihiin, waa kuwa muflixiina oo aflaxay oo liibaanay ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. qoladii koowaad waa kuwa khayr iyo wanaag bay la baxeen, sharaf iyo cizi ayay adduunku ku leeyihiin, aakhirana martaba sare ayaa lagu abaalmarina. qaybtii labaad fiiri haddana, ina aladiina kafaruu sawaaءun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. waa qole inkaar ku dhacday oo ilaah yidhi way gaaloobeen. diinka oo dhan ayay bannaanka ka istaageen, diinka oo dhan ayaa lagu kari waayey. ina aladiina kafaruu sawaaءun calayhim, korkooda ayaa isku mid ah u digtaya awdigina ma rumaynayaan ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. waa isku jinjin aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. sababtu maxay tahay? khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim. ilaahay ayaa qalbiga ka daboolay oo ka qufulay. khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim. indhihii way ka daboolan yihiin, xaq ma arkaan. qalbigii waa ka qufulayahay oo xaq ma galo. dhegihii way ka daboolan yihiin, ilaahay ayaa gishaawo iyo dabool yeelay. walahum cadaabun cadiim, cadaab cadiima oo weyn ayay leeyihiin buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. qoladii labaad tilmaantoodana meeshaasaa looga baxay. ilaan dad dhibkooda layska ilaalin kara waaye. waa gaaloo dhinac ayay joogaan, meeshooda inta loogu tagaa lagu weerari karaa, meeshooda inta loogu tagaa jizye iyo canshuur laga qaadi karaa, meeshooda inta loogu tagaa dhibaato lagu gaarsiin karaa. way ka soocan yihiin ummadda. qole saddexaad ayaa jirta, waa munaasabada iyo mawduuceenna maanta. wa min annaasi man yaquulu aamanaa biاllahi wa biاlyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. waa qole buu yidhi ilaahay dhahaya, ilaahay ayaa rumaysanahay maalinta qiyaame inay jirto oo nala geynaayo, inay jirto oo nala xisaabaayo, inay jirto oo meesha laysugu aruurinayo dadka. taana waa rumaysanahay ayay leeyihiin. wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma ahan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. waa beentood oo dad iimaan leh ma aha. maxay u dhahayaan haddaysan iimaan lahayn? haddii aysan ahayn kuwa iimaan lahayn maxay u dhaheen ilaahay iyo qiyaamaan rumaynay? yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu wamaa yakdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. mu'miniintay rabaan inay qiyaamaan, waa sida ayagu ay la tahay. ilaahay ayay rabaan inay qiyaamaan, ilaahay ayay qiyaamayaan. yukhaadicuuna allah waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta ah. wamaa yakdacuuna ilaa anfusahum, xaqiiqdii naftooda maahee wax kale ay qiyaamayaan ma jiro, mana oga buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan, way jiradeen ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. ma jira cisbitaal munaafiqnimada lagu daaweeyo ilaa in kitaabka loo soo noqdo oo qalbigii la nadiifiyo oo qalbigii la wanaajiyo oo ikhlaas iyo wanaag lagu beero oo rabbi dhabnimo loo aamino maahane. ila aladiina taabuu min bacdi dalik, intaa ka gadaal qoladii tooba keentay oo qowlkeedii camalkoodii ilaahay u khaalis yeelay. wa akhlasuu diinahum lilah ulaa'ika maca almu'miniin. markaa wuu caafimaaday, mu'miniinta ayuu micila yahay. ilaahayna gadaal dambe ayuu mu'miniinta ajir cadiima ka siinaa. haddaba qoladan fii quluubihim marad, qalbigay ka bugteen. fazaadahum allahu marada, jirada ilaahay ha u kordhiyo subxaana wa tacaala. ilaahay ha u ziyaadiyo xanuunka iyo boogta calooshu ay ka qabaan. muslimiin ma aha ee waa kuwa dhaalimiin ah. muslimiin ma ahe way ku dhex meeraystaan. muslimiin ma ahe
ilaahay ayay rabaan ida aan tilmaannay inay khadaacada iyo waxyaabaha ku sameeyaan. quluubtay ka bugteen. haddii qalbigoodu caafimaad qabi lahaa bulshada ayay wanaajin lahaayeen. afkooda iyo qalbigooda isku mid noqon lahaa. khayrka iyo wanaagay ku dadaali lahaayeen. ilaahay ayay dhabnimo u aamini lahaayeen. laakiin maanta qalbigay ka jiran yihiin. yakdibuun. cadaab aliim ah oo xanuun badan ayay leeyihiin. waana beeninta ay beeninayaan sababteeda. waa beeninta ay beeniyeen xaqa darteed ayuu ilaah yidhi subxaana wa tacaala. haddaba dadka iimaanka lahow shirkiga, munaafiqnimada, xasdiga, xaqdiga iyo waxyaabaha lamidkaa qalbigiina ka nadiifiya. qalbigiina ka hufa oo ka tahira. dad wanaagsan oo khayr iyo wanaag leh hala noqdo si ilaahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala. dadkii xaaladoodu sidaa ayay noqdeen. cadaab aliim ah ayay leeyihiin bimaa kaanuu yakdibuun. waa dad mufsidiin ah. waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda laa tufsiduu fi lardi, war hooyaay arlada ha fasahaadinina, war macaasida iyo xumaanta ka dhaafa, dhiigga aad ku qubaysaan ka joojiya, shahwaadka xaaraamtaad ku daadinaysaan ka daaya. laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. islaaxiyayaal ayaan nahay leeyihiin. bulshadaan hagaynaa oon hagaajinaynaa. bulshadaan dhib ka bixinaynaa oon dheef u bixinaynaa. bulshadaan khayr rabnaa inaan u horseedno. sidaa ayay leeyihiin ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun. alaa inahum hum lmufsiduun. ilaahay ayaa u qiray inay mufsidiin yihiin. ilaahay ayaa u qiray inay faasidiin yihiin. ay wax fasahaadinayaan, ay wax wanaajinaynin, ay khayr iyo wanaag ku maqnayn. waragga munaafiqiintaa khayr iyo wanaag kuma maqna. muslimiinta markay ag joogaan khayr iyo wanaag bay muujistaan. gaalada markay u tagaan gaalnimay caddaystaan. maca daalika ayuu ilaahay yidhi ayagu waa kuwa mufsidiin ah oo arlada fasahaadiya. wamaa yashcuur, waxay mana oga waxyaabaha iyo sida ay wax u samaynayaan. waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa. mu'miniin hadday la kulmaan aamanaa bay leeyihiin. waan idin rumaynay leeyihiin. gaajadaan rabnaa inaan idinka bixinay leeyihiin. wax wanaaga ayaan rabnaa inaan samaynay leeyihiin. waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa. waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda hadday u khalweeyaan oo ay u keli noqdaan oo ay micigoodu noqdaan qaaluu inamaa naxnu, war anagu idinka ayaan idin nahay ayay leeyihiin. waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inamaa naxnu, anagu waxaan nahay dad adinka idinla jira, waana ku jeesjeesaynay. war dadkaa waa dad cawaan ah. waa dad axsiri karo wax qiimo aan lahayn. waa dad wixii la dhaha iska maqla. munaafiqiinta sidaasaa lagu yaqaanaa. calaamaadka kale ay munaafiqiintu leeyihiin fiiri. rabbi wuxuu yidhi ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah wa huwa khaadicuhum. munaafiqiintu sida ay ayagu la tahay waxay rabaan inay ilaahay khiyaamaan. wa huwa khaadicuhum. waidaa qaamuu ila asalaa, mar allaala markay rabaan inay salaada u kacaan oo ay rabaan salaada inay u istaagaan qaamuu kusaala, ayagoo wahsanayay kacayaan ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. anagoo sheeka noo socota keena ugu fiican xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu maqlo intuu saacadda fiiriyo leeya mu'adinkuma waa leeyahay isaga midaas iyo waxyaaba kala dhahaaya. maxaa dhacay waktigii lama gaarine. rasuulkuna bilaal intuu la hadluu dhihi jira qum bilaalow istaag oo noogu raaxay salaada. waa ku raaxaysanaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. raaxuu u arkaa salaada iyo beydka alla soo gelitaankiisa. mu'adinka intuu aadaamayo ayuu dhararayaa rasuulka. annaguna waxaan leenahay maxaa dhacay, qoraxdii baaba taagane maqribkii lama gaarine. arrimooyin noocaasa ayaa dhici karta. idan munaafiqiinta yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala,
ayagoo wahsanaayay kacayaan ayuu yidhi ila subxaana wa tacaala. ayagoo caajis iyo kaslaan ku jira ayay istaagayaan. war salaada ihtimaam weyn ha la siiyo, war salaada aad iyo aad ha loo xifdiyo, war salaada labada gacmood iyo in kasta ha lagu qabto, war salaada yay kaa tegin, war salaada sahaydii islaamka waaye, war salaada waa shayga ugu horeeye qiyaamaha layska xisaabo, war salaada munaafiqiintu way ku culus tahay yay idinku cuslaanin, war salaada aad iyo aad u xifdiya, war sida maalkiina iyo xoolihiina aad u xifdisaan si ka daran salaada ihtimaam iyo xoog u siiya. adduunka iyo salaadu hadday isu yimaadaan adduunku dhinac dhiga, salaada hormariya, ayadaa lagu liibaanaa, ayadaa khayr iyo wanaag lagu helaa, wax salaad lagu waayaa qayr iyo xoog iyo waxyaaba lagu helay. salaada wixii lagu waaya ayaa wax aan lagu helaaye aysan jirin. qof walbow salaada xifdi. rasuulku assalaa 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 soo dhahaaya yay naftu ka baxday sala allahu calayhi wasalam. ummadii maanta salaada waa dayacayaan, ummadii maanta salaada way ku cayaareen. nin dadkii hore jaamid ahaa oo saalixiinta ahaa ayaa yidhi war hooyaay mar kasta masaajidka iga fiiriya, war mar walba safka hore iga fiiriya ayuu yidhi salaada. war salaada guriga xataa maaha iyo meelo kale. maalinta aad masaajidka iga soo weysaan oo aad isdhahdaan hebel maanta masaajidka ma imaanin, goobaha lagu qayla ha iga soo fiirinina, xaaskeyga agteeda ha imaaninoo ha iga fiirinina, inaan baqaar fadhiya ha u malaynina. maalintaad masaajidka iga weysaan qubuurta iga soo fiiriya. sidaa ayuu yidhi ninkii saalixa ahaa. wallaahi meel kale ma jiro wixii masjidka iga reebay wax sahlan ma aha. qabriyaan ku jira ee qabriga imaada ayuu yidhi. meeshaa iga fiiriya maalintii masaajidka layga waayo. aawa dadka maanta xaggay ka joogaan salaada? salaadii dadka maanta aaway waa wixii saqara looga badbaadi lahaa, waa wixii mashaakilka iyo dhibka looga bixi lahaa. rasuulku dhibkoor hadduu dha baadara ila salaa, salaaduu u degdegaayey sala allahu calayhi wasalam. waa wax yar hadduu u yimaado salaaduu u ordaa, wax yar hadday noo yimaadaan meeshaanu orodna waa isnaqaanaa oo mar walba inaan sheegnaa ma aha. rasuulku roob yar haddii la waayo salaaduu u degdegaa oo istisqaha ayuu tukanaa. qoraxdaa madoobaatay waa orda masaajidka ayuu imaanaa. kasuufku u istaagaa ama khusuufka sala allahu calayhi wasalam. ciid ayaa la gaaray waa carara salaadii ciiduu tukanaa. jumca la gaaray waa orda salaadii jumcaha ayuu tukanaa. musaafir ayuu yahay waa carara salaadii musaafirka ayuu tukanaa. waa jiran yahay waa orda salaadii maridkuu tukanaa. jaanib walba iyo wax walba salaadaa looga baxaa. ee yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada kaalmaysta. war ayaga adduunkaa lagu joogaa. salaada ha laga dhiga mid sahayda islaamka ah, ha laga dhiga mid khayr iyo wanaag leh. qofku maalinta uu dukado salaada sidii loogu talagalay uu u dukado, maalintaa ayuu ciiday, maalintaa ayuu leeyahay, maalintaa ayaa alla agtiisa looga abaalmariya subxaana wa tacaala. idan munaafiqiintu sidaa ma aha. waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. maxaa kaloo lagu yaqaanaa yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaan buu yidhi ila subxaana wa tacaala. maalintay marti u timaada iyo maalintii dad ay u jeedaan iyo salaadaha maalmaha la tugta keliyay dugtaan. walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, rabbina ma xusaan ilaa wax yar maahane. munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa salaadaha dadka ay arkayaan waa duhurka, casirka iyo maqribka saddexdaa ayuu tukadaa. masaajidka ayuu yimaadaa, labada kale waa ka cuslaadaa. salaadaha ugu culus munaafiqiintu ee aysan dukan karin waa salaada subxeed iyo salaada cishaha ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. waa labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adag. goormee noogu dambaysay salaad subxeed oo jamaaca lagu tukado? goormee noogu dambaysay salaad subxeed oo loo soo kaco ilaa in yar oo rabbi u naxariisto iimaan raasiqa uu siiyey maahane. inta kale waad ujeedaa wuxuu soo kacayaa xilliga shaqada, wuxuu soo kacayaa xilli kor oo qoraxdu ay soo kor noqotay. munaafiqiintu salaada subxeed ma tukadaan. war salaada subaxa laysugu kaalmeeyo, war si kastaa yeel. maanta waa laga yaabaa inuu dhaho war meesha qaa haddaad soo hesho moobilkayga ma haysataa qoro. ma laga yaabo inuu dhaho war nin yahow saakay
salaadii subxeed way igu cuslaatoo waa kici waayey, moobilkayga qore salaadii subxeed ii kici. war raasimaalka dhabtaa waa nolosha aakhiro, war nolosha xaqiiqda waa nolosha dambe, war nolosha runta waa nolosha noocaa ah. rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu dagaalgeliyey, waxay qodayeen god la yidhaahda khandaq ama axzaab, dagaalkaa ayay markaa ku jireen. waxaa la qodayaa gawaankii, waxaa lagu jiraa jihaad ilaahay jidkii ah subxaana wa tacaala. sidaa darteed nin saxaabiya wuxuu yidhi jihaadkaa ayaan ku jirnay, dhufayska ayaan qodaynay 3 maalmood, wax la dhadhamiyaa ma dhadhaminin ilaa geedaha caleentooda maahane. caloosheenaan dhagax ku xiranay baahi darteed, rasuulkaan damacnay inaan u sheegano baahi, calooshiisaa laba ku xiran baahi darteed sala allahu calayhi wasalam. saan godkii u qodaynaa gawaan nagu soo baxay ayuu yidhi saxaabigii, waa zuulin weynay. rasuulka ayaa yidhi anaa zuulinayee micwalka iyo garweynka ii dhiiba. waa loo dhiibay. rasuulku markuu kor u qaaduu ku dhuftay, hadallada uu ku hadlaayo waxaa ka mid ahaa allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. ilaahayow nololdaba ma jirto aan nolosha aakhira ahayn, ilaahayow nolol ma jirto. saxaabadii dhagax ayaan tilmaanay in calooshu ugu xiran tahay 3 maalmood ilaa geedaha caleentooda maahee wax kale inaysan cunin ayaan tilmaanay. rasuulku ma dhihin ilaahayow qada iyo rootisii iyo waxay ku cunaan, laakiin wuxuu yidhi fakfir lilansaari waalmuhaajiriin, ilaahayow u dembi dhaaf muhaajiriin iyo ansaar. maanta haddaadan helin beriyaad quudanaysaa, beri haddaad weysasaa danbaa laga yaabaa. intaba hadday ku dhaafto janno ayaa jirta aad ku cuni doonto. maa laa caynu ra'at, waxaan weligood indha arkin oon dhaga maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. idan qiimo lama laha rasuulka adduunka. saxaabadu waa la mid. allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajiriin. dembi dhaafka ayuu u baryaa, in ilaahay cafiya ayuu rabaa, si aysan uga qadin raashinka jannada, si aysan uga qadin xuural caynta meesha taala, si aysan uga qadin qusuurta iyo quruxda jannada markaa ka buuxda. mar walbaa dembi dhaaf ayuu u tuugayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. haddaba munaafiqu sidaa ma aha. labadaa salaadood waa salaadaha ugu culus. war qof walbow xooga saar, ihtimaamkana saar salaada fajarka ah. war salaada subxeed aad iyo aad ha loo xifdiyo, salaada subax la ilaaliyo, salaada subxeed aad iyo aad ha loo ixtiraamo. masaajidada ha la soo xaadiro haddaan cabsi iyo waxyaabo kala jirin. khayrka iyo wanaagga aad ha loogu dadaalo. rasuulku wuxuu yidhi nuur dhammaystiran ugu bishaaray, ama ayay leeyihiin aakhiro dadka mugdiga habeenkii ku soo soconaya, ugu bishaaray nuur taam ah oo dhammaystiran oo aan kala go' lahayn, oo qiyaamaha munaafiqiintu aysan helaynin. ilaahay ayaa yidhi maalintaa asagoo tilmaamaya casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. waa webiyaalo hoostoodu ay soconayaan. waa goorme? yowma laa yukhzi allahu annabiya waaladiina aamanuu macah, iyo inta asaga markaa rumaysay yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. hortooda iyo midigyaalkooda ayaa nuur socda. waxay arkayaan munaafiqiinta xaya cala asalaa, salaada subax marka la dhahaayo jiifka ayay ku jireen. duurka xaya cala asalaa marka la dhahay way qayilayeen. casirka xaya cala asalaa marka la dhahay banoonigay fiirsan jireen. maqribka xaya cala asalaa marka la dhahayo fisqa iyo xumaan ayay ku jireen. idan nuur ma haystaan. waa ka dandamaya sida ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala. mu'miniintu waxay leeyihiin rabbanaa atmim lanaa nuuranaa, ilaahayu nuurkoodna noo taamiyeen oo ha naga daminin. kii hortiisa socdaa nuurkii ka damay, horayna ma u socon karo, gadaalna ma u soo bixi karo. sababta waxay tahay munaafiq ayuu ahaa. ilaahay waa rumeeyuu yiri, beentiisay ahayd. ilaahaa rumeeyuu dhahay, afkiisaa laga ammaan heli waayey. rabbi ayaa rumeeyuu yiri, gacantiisaa laga ammaan heli waayey. rabbi wuxuu ku ammaan mariy siraadka marka la maraayo oo meesha loo dhow yahay oo mugdiga uu yahay, inuu ilaah nuurka ka dansado subxaanahu wa tacaala. sidaa darteed ayuu leeyihiin mu'miniinta rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. ilaahayow nacafi, noola dembi dhaaf, wanaag iyo khayrna nasiib. munaafiqiintii waa kanaa nuurkii waa ka damay, markaasaa inta la gudbay qayla dhaaminayaan. yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat
liladiina aamanuu unduruunaa naqtabis min nuurikum warna soo fiiriya aan nuurkiina wax ka qaadane nuurkiina aan ku soconay gadaal soo fiiriya ayay leeyihiin meeshaa meel nuur lagu qaata miya meeshaa meel lagu wacdooma miya meeshaa meel ilaahay agtiisaa la jooga camal lagu kasbadaa ma aha unduruuna nasiga ayay leeyihiin naqtabis min nuurikum maxaa loogu jawaabayaa qiila irjicuu war hooyay gadaal u noqda ee faltamisuu nuura nuurka adduunka ka doonta anagu meeshaa nuurka kama helin markay dadku qoslayaan waa oon jirnay markay dadku filimada daawanayaan masaajidkaan fadhi jirnay markay dadka joornaalada iyo waxyaabaha beenta ku qoran ay akrinayaan kalaamka rabbigeen raxiimkaan akrisan jirnay marka dadka heesaha ay dhegaystaan indhahoodu biyaha uu ka soo qubmo ilaahay kalaamkiisaan ku oon jirnay naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum war gadaashiina u noqda oo faltamisuu nuura nuur raadsada saasaa markaa loo dhaca haddaba munaafiqiin waa khasaaray waad u jeedaa dhibaato fara badan ayuu leeyahay mashaakil adag ayaa soo gaaraya qiyaamaha qof walbow iska ilaali sifaadka ay munaafiqiintu leeyihiin sifaadka ay munaafiqiinta leeyihiin ha ku kadsoomin wax badan iska ilaali iimaan dhab ah oo raasiq ahna markaa la imow munaafiqa waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu dadka isku dirdiro maca daalika uusan islaax iyo wanaagba ka shaqaynin xaaladiisaa sidaa ah dadku waa inay islaaxa iyo wanaagga ka shaqeeyaan fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum war hooyaa ilaahiina ka cabsada ee dhexdiina wanaajiya islaax iyo wanaagna ku sameeya ayuu yiri ilaah wasulxu khayr sulxiga iyo heshiiska ayaa khayr badan war hooyaa laba qofood oo kastoo xol ah oo iska soo horjeedow heshiis inta aan la gaarin maalin ilaahay wanaag agtiisa maalinta abaalmarinta intaan la gaarin sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi maalin walba oo khamiis ah iyo maalin walba oo itnayna camalada ilaahayaa loo bandhigaa ilaahay ayaa loo geeyaa ilaah wuxuu leeyahay addoon walba oo rabbi aan waxba u shariig yeelin dembigii aad ka soo qorteen ka tirtira cafiyana ilaa laba qofood oo shaxna iyo celaad ay ka dhaxaysa maahane war laba qofood oo dagaalan maahane laba qofood oon isi salaamin maahane unduruu haadayn war labadan u korto oo sida ilaa ay ka heshiiyaan ayuu dhahayaa ilaah subxaana wa tacaala haddaba alka la dhaafo islaaxaha lagu dadaalo waxaad maqlaysaa labadii wiil ee walaalaha ahaa diinta ilaah ku walaaloobay kitaabkoodu mid ka ahaa qibladoodu ay hal keliya ahayd rasuulkoodu mid keliya ahaa inuu midkaan midka kala fiirinin assalaamu calaykum ta uusan ka qaadaynin luqmaan ayaa canugiisa waaniyey walaa tusacir khaddaka linnaas dhabankaaga dadka ha aadinin badanaa assalaamu calaykum inna tiri oo dhabankeena maanta aan aadinay oo aan la rabinba qofku inuu bashaash iyo weji furfuran qofku ku qaabilo sidaa ha yeelina waxaad arkaysaa iyo heblaaya intaasoo maalmood ayay col yihiin ayagaa adduunka isu neceb oon is arki karin maca daalika kutubkaa laysla qaataa jalbaadkaa lalooda la bisa yahay ilaahay diinkiisaa la rabay inay isugu nusreeyaan war eedihiina daddabooloo astura warkii aad xumaano aragtaan wanaag u fasirta oo u ta'wiiliya 27 albaab ama danni u sameey walaalkaa haddii hadalkaa soo gaaro amuu sidaa ula jeedaa mu'miniinta gabdhaha ah iyo kuwa wiilasha ah hadday wax maqleen ayuu ilaah yidhi maxay mu'miniinta walaalahooda ugu malayn waayeen khayr oo hadalkii soo gaaray ay u dhihi waayeen haadaa buhtaanan cadiim waa been abuurad weyn war qof walboo hadalkuu keena ha qaadanin rasuulku wuxuu dhihi jiray saxaabadayda hadaladooda ha la ii keenin waxay i dhahaan yaa la ii sheegin waxaan jeclahay anoo qalbigayga saliim ah inaan u soo baxo maanta haddii qof ii yimaado u idhoo hebel iyo heblaayo saasay ku lahaayeen qalbigaagu wuu doorsoomaa qalbigaagu waa isbedelaa qalbigaaga si kale ayuu noqonaa gabdhaha muslimaadka u dadaala rabbigiina ka cabsada war shaytaanka la dagaalama rasuulku wuxuu yidhi wuu ka quustay jasiiratulcarab in lagu caabudo shaytaanka wuxuusan ka quusan shaxna inuu baynkiina ku abuuro inuu col iyo colaad isikiin dhigo canug yariisaad arkaysaa oo laysku dagaalaayo shaytaankaa sabab u ah waxaad arkaysaa wax yariis ah oo wax weyn laga dhigay war xaaladu way sidaa noqonin war wax walba oo dhexdiina wanaajiya heshiiska dhexdiina ha lagu dadaalo
rasuulka sala allahu calayhi wasalam labada qofood ayuu yidhi hadday kala jeestaan waxaa khayr badan midka salaanta bilaaba. midka salaanta bilaabaa khayr badan. shaydaanku wuxuu ku leeyahay maxay ku dheer tahay, sagaalaad ku dhalatay sagaalaad ku dhalatay adigana, ilaa ay kaala hadasho adigana hala hadlin, xaalada noocaasa ha samayn. war shaydaanku aad ayuu uga caroodaa muslimiintoo maxaba iyo walaal iyo galgacayl ka muuqda. aws iyo khasraj markay dagaalameen ilaahay uu sababtii nebiga sababtiisa lagu heshiisiiyey, maalin bay saan oo kale u fadhiyeen, maxabada iyo wanaaga ka dhaxeeya, say u kafsamayaan, say u walaalo yihiin, say isku mucaanaqaynayaan, say isku salaamayaan. yuhuuddu meeshay soo mareen aad bay uga xumaadeen. dhalinyaro intay soo direen ayaa la yidhi dagaaladii dhici jira uga sheekeeya, bu-aad iyo waxyaabihii dhacay uga sheekeeya, ilaa markii dambe ay isu kaceen, ay gacmo iyo lugo iyo kobo iyo ulo laysku qaatay. ilaah uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. haddaad adeecdaan mujrimiintaan, haddaad adeecdaan gaaladaad, haddaad adeecdaan kuwaan kitaabka la siiyey yuhuudda ah, in badan ayay gaalnimo idin celinayaan. ee wakayfa takfuruun, seed u gaaloobaysaan, seed u coloobaysaan, seed u gaaloobaysaan, seed qabiil qabiil ugu dagaalamaysaan ayaa loola jeedaa. kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaat ullah wa fiikum rasuuluh. rasuulkuu idinku dhex jira sala allahu calayhi wasalam. maxaa dhaco qalbigiina aad u nadiifin weyseen? maxaa dhaco dad wan wanaagsan aad u noqon weyseen? maxaa dhaco gabadha walaashaa ah oo iimaanka kula haysata wax yar oo qalada oo ka dhacay aad wax weyn uga dhigtay? war simbiraxa ayaa timaada, qofku waa gafaa waana simbiraxdaa. walaalkaa muraayad ayaa ku fixeen nadiifi. muraayadda waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah inay qofka eedaha ka tirtirto. saas waaye macnaha rasuulku uu muraayadda uu ugu magacaabay walaasha ama walaalkaa iimaanka leh. maanta markay kushiirka ka soo baxday cajiinka gudaysay, haddii dhabankeeda wax yar oo cajiina uu ku yaalay ayadu u jeedin, muraayaddu markay isu fiirisay ku aragto muraayaddu ceebdiibay tusisay. maxaa laga rabaa marka? degdeg ayay ugu degdegaysaa, waxay ka tiraysaa gobolkii ku yiilay dhibankeeda. mar labaad markay isu fiirisa muraayadda ma ku taalaa cajiinkii? waa maya. saasoo kale ahaw, wixii laga gudbay waa laga gudbay. gadaal dambe waxa u samayn, waxaa laga yaabaa inay dhacdo sanadkii 2000 ay saas i yeeshay. maxaa 2000 keenay iyo 4 iyo 5 iyo 6 baa la maraayo. waxoo dhan gadaal yaan loo soo raacin. nabi yuusuf calayhi salaam mar allaala markii walaalihii ay u soo noqdeen ay dhaheen walaalo waan gafnay, wuxuu yidhi laa tasriira calaykum alyawm, maanta wax canaana markaa ma jiro, wax gadaal loo raacayaa male. war wixii hore tegey oo tegey, walaalahay dhaba ayaa tihiin, walaalo dhaba aan noqono. war haddaa ilaah subxaana wa tacaala dartii laysu cafinin, maxaa dartii laysku cafinaa? war haddii qofku ilaahay wax u saamixin wuxuu ku saamixi karaa. dadku waa inay sidaa noqdaan. munaafiqnimada aad layska ilaaliyo waa xaalad dhibaato badan oo aad iyo aad u cajiib badane. ilaahay subxaana wa tacaala diin bayina oo cada ayuu noo keenay. waxay u caddahay sida qoraxda iyo si ka sii daran. ilaahay ayaa nuur ku magacaabay subxaana wa tacaala, yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subala asalaam. jidka nabadgelyaduu qofku ku hanuuniya. laakiin aawo dadkii raaci lahaa, aawo dadkii qaadan lahaa, aawo dadkii ilaahay dartii u samayn lahaa subxaana wa tacaala. war shabaabkii dhallinyaradow ilaahay u soo rujuuca. war diinta shabaab ayaa xoojiye horay lagu xoojin jiray. war shabaabka ayaa loogu talagalay gacan xooga inay siiyaan. war waad aragtay saxaabada dhammaantood wixii shabaab ahaa shahwaadkoodii balwadoodu inay tuureen ayay diinta islaamka u horeen. abubakar radia allahu tacaala canhu canugi asaga uu dhalay oo shabaaba asagoo aroosa intuu ka soo bixiyey gurigii guurka uu ku jiray ayuu jihaadka u diray. mar allaala markuu jihaadkii aadee dhaabaca uu ku dhacay, gurigiisaa loo soo celiyey. abubakar wuxuu ku jiifiyey jilbihiisa ayaa la yidhi, canugii oo sakaraada ayaa meesha ku dhintay, saanaan ugu talagalay buu yidhi. ilay rijaashaa sidaa u dhimata, uma dhintaan ayagoo dumarka dhinac jiifa. shabaabku waa inay diinta xoojiyaan, waa inay barashadiisa ku dadaalaan, waa inay masaajidada camiraan, waa inay sunnada nebiga kor u qaadaan sala allahu calayhi wasalam. mucaad ibnu jabal 18 sano ayuu jiray markuu rasuulku wadaaciyey sala allahu calayhi wasalam. mucaad ibnu jabal istaag buu yidhi, waan ku jeclahay,
waxaan kuu jeclahay si xad dhaaf ah waana ku dira oo shaqadii dacwadaan kuu dira qofkaan jecelnahay maanta meelaan dhiganaa xafiiska ku fiicanaa la fadhiisiyaa meelaha lacagta laga cunaa la geeyaa laakiin rasuulku waa dira sala allahu calayhi wasalam ilan waxa uu jecel yahay ayuu u dhiibtay waana dacwada waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin taas ayuu ilaah tilmaamay subxaanahu watacaala mucaad xaaladiisu waa 18 jir jacfar ibn abi aalib waad aragtay xaaladiisa 20 sana ma gaarin mar allaala markii qaswadii mu'ta uu aadaayey wuxuu aaday dhulkii etoobiya rafaad iyo dhibaato ayuu la kulmay wuu ka soo noqday sanadii khaybar maca daalika mu'taa loo diray asagoon weli raaxaysanin asagoon weli shabaabnimadii waxyaabihii kale ka bixin rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam war calanka zayd ha idiin qaado haddii la asiibo jacfar ha loo dhiibo haddii la dilana cabdullah ibni rawaax saddexdoodiiba waa la dilay rasuulka gurigii jacfar ayuu yimid ilaaha ka raadi noqdeen islaantii way isqurxisay nasiibximo islaantii way wanaajisay gurigeedii ayay quruxsatay waxay sugaysaa inay soo dhowayso ninkeeda waxay sugaysaa inay soo istiqbaaliso ilmihii waa loo wada ququbeeyey dhar fiican ayaa loo wada geliyey si aabahood ay u soo dhoweeyaan laakiin nasiib wanaag iyo sharafta iyo qiimaha xuuralcayntaa soo dhowaysay jacfar ilaahay ha ka raadi noqdeen xuuralcaynnaana soo dhoweynaysa maanta waa maya ilaan fiska iyo xumaanaan ka kari la'nahay dhalinyaradii maanta salaada subxeed way ka jirtaan duurka gadaal bay ka dugtaan casirka banooniyay ciyaaraan maqribka waxay fiirsadaan tv-ga iyo cayaaraha adduunka cishuhu way qayilaan aawo shabaabkii soo dhowayn laheed xuuralcayntii ilaah tilmaamay subxaana watacaala war khayrka iyo wanaaga ku dadaala shabaabow shabaab dhaba noqda war diinta islaamka kor u qaada war idinka ayaa suuragelin kara inay hoos noqoto idinkaa suuragelin kara inay kor noqoto dhalinyaradii saxaabada way ka soo bixeen doorkooda min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila welina ma aysan bedelin ayaa la yidhi ee dadka sugaaya noqda shabaabow hurdada ka kaca war in badan naftiina ilaah u hura war waktigiina ilaahay siiya subxaana watacaala naaga kuwa adduunka jooga oo lacagta badan idinku xayiray dahabka badan sameeya idin yiri ka qiimo iyo wanaag badan oo ka sharaf badan ayaa jannada laydinkugu diyaariyey rasuulku wuxuu yidhi xuuralcayn ayaan ku soo arkay jannada khaalidaad ah oo naciimaysan oo sharaf leh hadallada ay ku hadlayeen buu dhahay nebiga markaan soo maqlay wuxuu ahaa tuubaa liman lana waxaa naan janno u sugnaatay iyo khayr iyo wanaag ninkii annaga noo sugnaada annaguna aan asaga u sugnaanay kuwii adduunka qayladoodii waa ka baxsan la'nahay salaadan ka tagnay lacagtaan ku guursan leesaan meel u dhigno salaadan uga tagnay dahabkaan u geli leesaan meel u dhigno maca daalika 7 intaan la gaarin goryan iyo argagax iyo qaylo ilan xaaladoo waxay ku timid oo ku samaynay wax ilaahay looga furtay subxaana watacaala haddaba xuuralcayn buu alla idiin diyaariyey dharka xariirka ay wataan kala nooc ayagoo dharka wada haddaad fiirisagoo dhahay nebiga jasadkoodaad arkaysaa marada hadday kuu faydaan oo dharka korkooda aad fiiriso dhuuxoodaad ka arkaysaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam waa dumar noocaas ah waa dumar khayr badan yaa iskale wallaahi inuusan lahayn shabaab salaada subax ka seexday oo goobta qayilaaddaa qoraxdu ugu dhacday ee sida ximaarka u jiiftay bal nin fikiray oo salaadii alla hagaajiyey oo khayrka iyo wanaagga ku dadaalay oo u camal fashay oo khayrka iyo wanaagga ilaah u dira sameeyey adduunka gadaal mariyey aakhir hortiisa dhigtay ayaa ku raaxaysan doona dumarka noocaas ah ee ilaahay diyaariye subxaana watacaala gabdhaha idinkuna rabbigiin ka cabsada war xishoodka iyo sariigta gadaal u soo celiya war xijaabka si dhaba u qaata inta aan xijaabanay xijaabta intii xijaabkoodu qafiif ahaayow adkeeya rabbigiin dartii u qaata haddii aatiin kuwa rag leh raggiina ateeca war xumaantii waxyaabaha kale ka ilaaliya wajaca buusa ha ku qaabilina si wanaagsan u soo dhoweeya ha ku kalifina xaaraan inuu wax ku raadiyo adiga oo wax raadin darteed markaa ku mashaqaysay gabdhihii saxaabiyaadka ahaa waxay raggoodu dhihi jireen walaalo dhuxula naara caloosha ha noogu shubin inaan iska baahanaa noo fiican haddaad xalaal soo weyso sidaada markaa ku soo noqo soo dhalakeen
soo keen saasaa maanta taalla. maca daalikaad arkaysaa asagoo dhaaya maanta guriga maku noqon karo ilaan qofaan iimaan lahayn, qofaan ilaahay iimaankii ka qaaday, rabbiba aan aqoon qanaaca aan lahayn, sharaf aan lahayn, tawxiid aan ku socon, ilaahay gacmaa aan u taaganaynaa guriga uga horaysa. war sidaa hayeelina, diinka ugu kaalmeeya. qof walba oo la siiya imra'a saalixa ah diinka ugu kaalmaysa. marka la fiiriyo farax gelida, mar allaala marka la amro amarka qaadata, markuu ninku maqan yahay farjigeeda iyo nafteeda iyo maalkiisa ilaalisa. jannada allay leedahay. dumarow saas oo kala noqda, ilaahiinana ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, awlaadiina ku tarbiyeeya diinka islaamka. war qur'aanka u meeriya intuu aabba maqan yahay oo shaqooyinka iyo meelaha kale uu jiro. badanaa naag caariyada intay gambar qaadato banaanka fadhiisanaysa, canuga calooshaa wax loogu shubaa, dharaa loo labisaa, sida xayawaankuu u socdaa habeenkii waa soo hoyda. warsaa hayeelina, ku koontaroola qur'aanka. xaggeed maraysaa dheh hooyo, waa inaad keentaa, waa inaad wanaajisaa, waa inaad khayr iyo wanaag ku samaysaa. xaaladaasuu ilaa khayr iyo sharaf qofku ku siiyaa. qofku hadduu intaa gaaro sharaf adduun iyo mid aakhire ayuu leeyahay. xaalada waa sidaa ilmaha yaryarka ah. idinkuna dadaala oo rabbigiin ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku socda, dugsiga qur'aanka ku dadaala, waxbarashada iyo diinta hadaya hela. laba wiil oo yaryar ah oo idinkoo kale ayaa waxay dileen ninkii ugu dhibka badnaa ummadaan, waa abijahal. cabdiraxmaan ibni coof wuxuu yidhi dagaalkii bederaan galay, annagoo dagaalkii beder ku jira canug yariisoo kaasoo kale ah iga qabtay dhinacaan. intuu saa ii jiidu yiri yaa cammi adeerow aabay abijahal maba yaqaanba. kii kalaa haddana ijiiday oo dhan oo yidhi aaway abijahal. waan la yaabay ilmaha yaraantooda, maxaad ka rabtiinaan irigoo dhahay cabdiraxmaan ibni cawf. waxaan maqli jirnay bee rasuulku uu caayin jiray sala allahu calayhi wasalam, nin nebi caayimaa maanta ilmaheena celin karaan, nin nebi caayimay maanta difaaci karaan. waa maya. waxaa na soo gaari jiray annagoo magaalada madiina joogna midka abijahala ee dulliga ah inuu rasuulku caayin jiray. wallaahi maanta haddaan aragno ama asagaa dhimanay ama anagaa dhimanayna. cabaar markii la joogaa abijahal oo arkay saxaabigii, war ninkaad iweydiinayseen waa kana afkeygii kama dhammaan buu yidhi.